munaasibad dano ahayd mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ahayd mid ay ku sagootinayeen 450 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda waxbarashada Buusa iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abukar Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda Buusa iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland, iyagoo dhammaantood ardayda kula dardaarmay inay deeqdani waxbarasho ee dalka dibaddiisa ay u tagayaan ay noqoto mid dalkooda wax u tarta iyo sidoo kale nafahoodaba. Waxaana yidhaahdeen mas-uuliyiintani sida tan: Isaan marka hore idiin sheegaynaa waddanka aad tegaysaan wax dhibaato wadiisa ka jirta, runtii ma jirto. Sisefaad u maraysaan keliya basaska la disaarinayda ka degin baa muhiima, mas-uuliyiin baa idiin socota. Qof kasta baska uu ku qoran yahay intii isku jaamacado bas baa la saari doonaa, inaydan baska ka degin ilaa marka ama la yaraa xaajiyeer loo baxayo ama meel laga yaro cunteynaya ama leer nasanaya magaane. Haddii xataa markaa la istaago baska inaanad ka fogaan oo aadoo baska ka degto lagaa tago, hadhow mas-uuliyadda adigaa leh. Inta bas wada saaranna waxaan kula dardaarmaynaa inay istiriyaan oo isa ogaadaan oo isla socdaan oo ay safar dheer baa la gelayaa sabta marka lixdaa la kusoo diyaar garoodaan ilaa duurka haddana u jaal la tago haddana u jaale ilaa diis ama meelo ka fafog loo sii socdo in dhexda la sii socdo badan tahay. Markaana dee idinkuna iska war haysaan inta baska wada saaran iskuna xidhnaataan baa la doonayaa. Guul baa idiin rajaynayaa xafladda xafladda ku xigta markaa soo noqotaan idinkoo shahaadooyinkiina wataan in halkaa isugu nimaado. Waddan baa tegaysiin waxbarashaa tegaysiin buugaaga buugaagu saaxiibka ha noqdo, walaalka ha noqdo, waalidka ha noqdo, sidaad adigoo wax ah oo raran oo cilmi ka buuxa aad usoo noqdo waddanka waxaad u tarto. Naga ilaasha wuxuu ilaahay ku calfade waad qaaday, waad nigan scholarshipka ku helay, maxay tahay belada ku haysa, waaba rashuwo tegaysaa, maxaad ka taataabanba. Haddii aad greer sare rabto dee fardal iskuwa maxaa iskugu faan imikaabad arday bilowday keen oo a star kaga soo bax jaamacadda, laakiin tayada yaraada noo nabadgelyaa taataaban sideedaa ku ammaansii. Marka waxaan leen intaa iyo duco iyo inaad ilaalisaan oo baalkuna xaggaa uu ku jaban yahay ha baranina baalkaasi xaggaa beera waxaa lagaa meel beerala ina tagtaan war niqaad bartayna waxba soo baran maaye baalkaana ha baranina baalkaa iska ilaasha oo khamiis khamiis iyo waxbaa lagu odhanayaa khamiistaas meel kale kula geli doontaa baalka ha u dhawaanina. Marka dardaaranku waxa weeye ku faraadkaada fursadaad hesheen qof walooba isku day inaad ka soo faa'iidaysato waad arkaysaana waxa weeyaan kumanaankuna arday baad idinku aad uga hesheen fursad inaad maanta u baxdaan. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii madashani soo xiray isagoo ardaydan 450 arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya la dardaarmay isla markaana hambalyeeyay. Waxaanu yidhi Itoobiya waa waddan in badan kusoo dhaqmaya boqortooyo. Boqortooyada waxay boqortooyadu leedahay calaamado fara badan oo dadku ay isku ixtiraamaan. Intiina aragtay waa ka warhaysaan xumaaradu markay Itoobiya dadkeedu xitaa markay isa salaamayaan sidii wax isu sujeeday oo kale ayay iska dhigaan. Waa dad aamusan, waa dad aan qaylo badnayn. Haddii qaylada inagu aynu leenahay aad la tagto marka ugu horeysaba waxaa loonayaa waa lagu qiimeynayaa inaad qiimo badan lahayn baa la arkayaa. Halkaa maraan ka soo gelayay dhowr qof baa soo jeedhay oo garabka igu dhufatay laysma jiro xaggaa si yar oo dhib yar baa layidhaa excuse me ama iga raalli how markaasuu qofku kuu soo jeesanaya. Markaad wax lagu qabto mahadsanid inagu ma naqaano mahadsanid baa layidhaahda dadka. Marka aad wax weydiisanaysana si wanaagsan baa loo weydiistaa. Waa waxyaalaha elementska ugu horeeya ee dhaqan ahaan aynu ku kala duwannahay. Innaga dhaqankeennu waa iska geel jire, ma laha mahadsanid iyo excuse me iga raalli ahow iyo intaa midna ma laha. Halkaasi sidaasaa laydinka doonayaa inaad la tagtaan.
مركز قف إنا تهاي لجوق درين دونه.